qaar ka mid ah culimada gobolka waayeel wax garada qooyahano ayaa deeqa xoolo sokaa guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka jilicsan ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada fiqi fuliye waxaana deeqdan xoolaha iska soo urursay beesha degta degmada fiqi fuliye ayaa waxaa loo qaybiyey qoysas aada u tiro badan waxaana munaasibaddii qaybintaasi ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay aqooyahan maxamed cabdi maalik iyo guurti axmed jaamac gafaadhi iyo qaar ka mid ah culimaadiinka gobolka ayaa dhinacooda u mahad celiyey beeshaasi oo fuqu fuliyo duleedkeeda ah ari gaadhaya ilaa 200-300 oo neef gaadhaya oo isugu jira arigii sakada beesha bihin caraalayo baadhiga laga ururiyey iyo ari ay dad khayr qaba oo ehelu khayr ay ku kabeen oo lacagtooda soo bixiyeen oo la iibiyey si sakada loogu kordhiyo awalan waxaan u ducaynayaa dadkii sakada sida ijtimaaca u ogolaaday iyo dadkii ka soo shaqeeyey oo guddida ugu horreysa oo soo ururiyey iyo dadkii xoolahooda lacagtooda ku kabay oo ilaahay khayr ha siiyo weliba si gaara aan ugu ducaynayo waxaa arigaasi loo qeybiyey 10 jifiyood ee ay bihin caraale iyo baadhigu ka kooban yahay oo midkiiba la siiyey 25 neef oo dadkii ugu jilicsanaa ah iyadoo oo reer waliba 3 qof keenay oo kii ugu liitay loo dooray kuwa sakada bixiyey oo jameecadiyey iyo kuwa iibiyey oo khayrka qaba oo aanu leenahay ilaahay wuxuudaha u barkeeyo hana u kordhiyo janna firdowsana allah ka waraabo waxaan leeyahay arrintaasi waxa weeyaan de kal dambe waxaan u malaynaya haddii ilaahay garto dunkunka wuu gaadhaya haddaanu kaba badanba wuu gaadhaya ilaahay idankii haahay kal dambe bal kunka wax weyn insha allah hadaanu ka badan uu gaadhayaa wax weyn xoolahaas cad iyo caanay noqonayaan waxaa kaloo runtii halkan ka muuqatay inayn la fuliyey arrin labaad oo ah sakadu de laba u qaybsantaa sadaqadu laba u qaybsantaa mid waa sakada waajibka ta kalena waa sadaqadii caadiga ahayd iyaduna raaci sii weeyaan oo dad badan hadda la sheegay in iyaguna soo ururiyeen xoolaha iyagu ku tabarruceen oo ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayaan labada qolaba ilaahay subxana wa tacala ka aqbala ayaan leenahay aada iyo aada waxaan u mahadinayaa hawshan halka ka dhacday ee khayriga ah ciddii ka soo shaqaysay hadday tahay sadaqad iyo hadday tahay sako nooc kastaba ha ahaato ciddii ku hawshootay iyo ciddii xeradeeda ka soo saartay iyo ciddii jeebkeeda ka soo saartayba in ilaahay u barakeeyo waxa ay haystaan marka waxaan leeyahay horta qoladiina bilowday allah idin barakeeye muhiimaddu waxay tahay in la sii kordhiyo oo aanay noqonin shay dad baa jira ka daba shaqeeya oo imtixaan ku ah oo kuwaaba aan sheegayo tooda burburiyey waxaana dhinacooda deeqaasi xoolaha ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadkii xoolahaasi loo qeybiyey arigaan halka ku guddoomay oo ahaa sakadii aanu ka guddoonay guddidii qeybinaysay waanana guddoonay adhi dhan 25 joognaa goobtii fiqi fuliye oo adhiga lagu qeybinayey guddidii ka shaqaysay oo urursay u mahad celinaynaa waxaan u guddoomay anigu adhiga 25-ka caruur agoona oo aanu walaalanahay oo ilbacali duulana oo yaryar oo la yaqaano Cali Aadan Daahir, Telefiishanka Caalamiga Home Cable TV magaalada Ceergaabo.